gudoomiyaha ururka khayriga ee u gargaar dadkaaga maslax salabaha sidii oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan ururkaasi oo inta badan u gargaara dadka jireysan ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $2,940 ku wareejiyey qoyska uu ka soo jeedo sahal jaamac maxamed oo ah wiil yaro calooshu ka soo laalaado islamarkaana ku nool magaalada caynaba waxaana ugu horeynba deeqdan lacagta ka warbixiyey gudoomiyaha ururka khayriga ee u gargaar dadkaaga maslax salabaha sidii iyo deeqa cumar axmed oo ka mid a ururkaasi maanta waxaanu markii sanad aan la joognaa sahal jaamac maxamed oo ah wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa islamarkaana ay xanuunaysa caloosho oo hore ururka khayriga u gargaar dadkaaga u baahiyey ujeedka maanta aynu u nimi halkan waxaa weeyaan inaanu guddoonsiino markii shanaad qadar lacaga oo dhan $2,924 kula wareejino waalidiinta dhashay sahal jaamac maxamed $2,400 oo lacagtan ka mid a waxay ka timi ururka somali women united habla soomaaliyeed oo ururka magaciisa ku midoobay oo ay wakiil ka tahay jawaahir maxamed maxamuud $8,420 ka mid a lacagtuna waxa ay ka timi ururka saraar iyo sahay aakhiro oo ah urur muxsiniina ay hormud u yihiin hinde maxamuud diiriye iyo xasan jaamac faarax waan u ducaynaynaa dhammaanba labada urur ee somali women united ay wakiilka ka tahay jawaahir maxamed maxamuud iyo ururka saraar iyo sahay aakhiro ay hormuudka ka yihiin hinde maxamuud diiriye iyo xasan jaamac faarax marka loo geeyo bararkii hore iyo maanta lacagtaanu guddoonsiinay sahal yare aan ku wareejinin lacagtaas waxay noqonaysaa $7,516 intaa ka bacdi ururka u gargaar dadkaaga lacagtu sahal yare iminka maanta marka lagu daro maanta hortaa $2,944 baanu keennay ana waxaan ugu keennay marka laysku tiriyo lacagtaas waxay noqonaysaa $7,516 waa intaan anagu soo gudbinay weliba waxaa jira ururo kale iyaguna lacag soo gaarsiiya oo koonka ugu jirto geesta kale xubno ka mid a qoyska uu ka dhashay wiilkan yare tabaalaysan ayaa ka mahadnaqay deeqdan lacagta ee uu soo gaarsiiyey ururka khayriga ee u gargaar dadkaaga kulli goobjoog baan ka hanu waxaan ahay yaanle maxamuud xasan lacagtaa $2,924 waxaana soo gaarsiisay ururka u gargaar baana soo gaarsiiyey waanu ka gudoomnay waxay kaloona soo gaarsiiyeen lacagayo hore haddayna soo gaarsiiyeen waxbana waa ugu mahadnaqayna waan uga mahadcelinayna dee reerkuna waa reer iska itaal daran oo awalba dee aan adduun haysan ilaahay baa halkaa keenay ilaahay baa ummaddiisa u sakhiray ilaahay baa dadkaa u diray hawenay wuxuu ahay shaam xun carsiiye inanka aabihii baan ahay waxaan salaamayaa muslimka islaamka inankaa sahal yare caawinaya ee wuxuu soo diraya ee caawinaya dabadii guduuda dhallinta nala joogta wax alla wixii inankaa sahal yare caawinaya ee wuxuu soo diraya ee caawinaya waxaanu ugu ducaynaynaa wax bara kale ilahay inuu doomariya waxa ay bixinaya lacagtan mid hore iyo mid tan gaabtaba waa guddoonni si kastaba ha ahaatee ururka khayriga ee u gargaar dadkaaga ee uu hormuudka ka yahay maslax salabaan sidii ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa u gargaaridda iyo taakulaynta dadka jilicsan salabaan cilmi siciid wararka fogaan aragga xorta star tv caynaba